dhalinyaradan ayaa subixii isu soo baxaysta una soo jarmaada si ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba uga maarayaan dhaqista iyo nadiifinta baabuurta. Waxay ku kulmaan goobtan iyo goobo kale oo ka tirsan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyagoo u arka inay goobaha kan yihiin halka keliya ee u noqon karta isha dhaqaale ee ay ku maarayn karaan nolosha qoyskooda. Farxaan Cismaan Cabdi oo ka mid ah dhalinyaradan ayaa sheegaya in xilliyada qaar ay waayaan wax dhaqaale ah oo iyagoo aan waxba qaban ay ku laabtaan hoygooda. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Magacaygu waa Farxaan Cismaan Cabdi. Meeshaan ayaan ka bariiseeyaa. meeshaan u jeedid gaar dhaxaha ma faanta suuxay waan iska soo jirmaatana halka waan ku nisibsanaa saaqad u soo doonana mararka qaar waxyaalo badan baan kala kulanaa mararka qaarna waxba kama helnaba oo suuxay saaga imaano habeenkii waa kala weena ma faanta Farxaan ayaa sheegay in caqabado ay ku shaqeeyaan kuwaas oo xilliyada qaar kala kulmaan kana soo wajaha bulshada ay u shaqeynayaan kuwaas oo ay kamid yihiin in marmar lacagta ay ku shaqeeyaan ay waayaan dadada waxa jira hadana macaabil aan oo bilal aan ugu shaqeyno oo bisha hadooda markii la gaaran lambarka baan ka qabanayno waxay iska wataan 7 number iska wataa adna fur 6 baa wataa cidna wax ka qaban mayso ma faanta hadooda waxa lagu dilaya dadka qaar hadda waxa jira xataa marka la heshiisad aday sidaad waxa kula heshiisad 5 doolar mise 6 doolar hadooda ku iimaanaya سووا مقياه بكو إيمان يا مركو كو إيمان يروح كلية جاريج ما دخله بجاريج وفيرنا يا جاريج إنه دخيا سماها أنا ما أنتو دم بكرر في هذا وإيمان يا لمبر بشيك بكلية مسهل دور مسلوات دور بكو توريا بلاش هو نكاعة يا لمبر نكاعة قبل ما يدور الديو عاد فرحان أيام من سن إن شقد أي حياة نظافة أهان أي سن أوناك سنين نلشيسة تنبل شدة يعاسم الضباء dhalinyaradan qaarkood waa ajaanib oo waxay ka soo hayaameen Itoobiya iyaga oo socdaal u ah wadamada Carabta hay yeeshee sahaydu kaga go'day halkan nolosha qoyskoodana ka maaraya deegaanada Soomaalida magacaygu waa Isxaaq Ali waxa meesha soo kala subaxii waxaan u soo kala si oo isruufka iyo hooyaday aabahaysi oo waxa ugu raadiyo waa kala jira dabo anaga oo la heshiino oo gaari u dhaqno markan gaari u dhaqno waxay dhahan 5 door mise 4 door ku la heshiina haddana marka kadib waxay dhahan laag weydin maxayna nagu dhahan haddana gaariga waa kaysan waa la arran Xasan Maxamuud waa bari Xasan Kayd Puntland TV Garowe.